رئيس الوزراء حكومة فدرالك سومالية حسن علي غيري وكغيب قلي مناسبة ديبوه القلنطة معاد كيس غارسين تقارن كأولاقو قبطي مقالة مقدشو وحاو شاقين لوبا هاي هاي إن لهيرو حرف ديال سوماليات وكغيب قاد تهور مركة دالك يكوب عدد قالها وزارة بوستة ديس غارسين تي تكنولوجيا دا ايا ديبوه القلسي معاد كتوبر كيس غارسين تقارن كا وهوستي جري وزارة داسي كاسو أسرا وقادي دورا حرف ده التكنولوجيا دا dalka raisul wasaaraha hukoomada Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka hadlay munaasabada ayaa ku amaanay wasaaradda dadaalka ay ku bixisay ansixinta sharciiga iyo dhismaha hay'adda isgaarsiinta qaranka inay haatan dib u soo noolaysay macadkii isgaarsiinta qaranka isaga oo sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu u baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada daama marka aan rabno in aan xorowno si aan u xorownana meesha ugu horeysa ka xoroobaynaa taa inaan dhaqaalaha waddanka ku xirno qof walba Soomaaliyeed isku filnaado noloshiisu ay wanaagsanaato si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco waxa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan aw waxaanu nala su'aalo yar yar markay is weydiino halkan waxa ka hadlay Daawud Jeeyte iyo Agaasi Macali waxa eegtaan maalintii ay maxadkaas ku jireen labadaas qof oo Soomaaliyeed oo halkan ka hadashay iyo maanta inta sano oo naga luntay anaga waxa ku xisaabtan tan Daawud Jeeyte sanadkii uu ku jiray wardada ay la dhiganeysay iyo maalintii maxadku uu burburay dalka anaga nagu dhagan sanad walba wuxuu laba jibaarayay saddex jibaarayay afar jibaarayay dad xirfad leh oo kasoo baxay maxadyo kala duwan oo aqoon ah waa kala barbar dhigtaan maxadkii isaga ahaa meesha uu ku yaalay sawirkiisina la tusay sidoo yaalla waad ka fikirtaan 87 ama 80 haddii dalka Kenya ama Uganda ay lahaayeen macad ismihiisu saas oo gahay waxaad qiyaastaan maanta sida uu macadkooda u yahay annagu hadda wasiirkeennu wuxuu leeyahay ama qofka halkan ka hadlay dad baa iska degan ama ar carbeed baa ku jira ama xoogaa lagu haystaa waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed waxaan daawanaya ama halkan fadhiya oo haddana aanan u qushuucayn meesha dalkooda uu joogo waxaan raana wax isugu noqdaani nolol caadiya ayaa nololan caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed la noqoto taani waxaa la rabaa in la damqado xaggee baan joognaa tana idin sheegaya waxaan joognaa waxaad ka soo qaadaa inaad xoolo dhaqato tahay naad neef ariya ama ari aad ka ganacsato waxaa la rabaa neefka ariga marka qofka reer miyiga ah uu ku dadaalo sanad ama laba uu iibinayo meeq uu ka heli karaa waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iPhone ah meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo meequu ka helaa waqti meequu geliye taasaad waxaad barbar dhigaysaa neefka ariga oo laba ama saddex sanaa dhaqanaysa haddii midna uu $1,000 yahay midna $50 yahay midna 10 daqiiqo ay ku baxdo midna 2 sano ay ku baxdo waxay idin sheegaysaa meesha aan dunida ka joogno weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan qabyaalad weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan laaluush iyo musuqmaasuq weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan inay markhaati ka noqdaan dowladnimadooda in lagu ciyaaro weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan sawiradaas in la soo bandhigo waxaa loo baahan yahay in la ogaado
dadka dhalinyarada oo boqolkiiba 70 ka oo anaga naga dambeeya inay xaq u leeyihiin mustaqbalkan ka duwan. Qof walba waxaa laga rabaa inuu aqbalo in waxa naga dumay aanay ahayn sarihii nala tusay ama hay'adihii waxbarashada ama dhaqaalaheen. Waxaa la rabaa qof walba inuu aqbalo qayb gudaheenna ka midana inay duntay. Oo u baahan in dib loo soo dhiso tartiib tartiib, sababtoo ah haddii meel aan isugu nimaadno oo aan saruhu inay dunsan yihiin aragno oo aanay nagu soo dhacayn meeqa sana ayay qaadatay in la dhiso. Sababta loo dumiyey maxay tahay? Sababta loo dumiyey miyaan weli ku taagannahay? Ma qaar baa weli saas ka shaqaynaya, qaarna waa aamusan yihiin oo u qashuucaya, mise waa ka xanuunsanaynaa? Adduunye waxaa lagu nool yahay aana dalkaada ku noolaan karin haddaana tartami karin. Gurigaada iyo bisniskaada lagaa qaadanayaa haddaadan xirfad lahayn. Marka ugu dambaysa dalkaada adeega ku noqonaysaa, sababtoo ah dunyada waxay u dhammaanaysaa sideebaad aqoon isugu difaaci karta. Halkan markaan anagu machadka isgaarsiinta dib u furayno, dowladda nagu dhegeen oo Jabuuti maanta waxay isugu yeertay madaxda dowladaha Afrikaanka si ay u tusto balaayiinta dollar ay gashatay ganacsiga la yiraahdo Free Porting. Dowladda Kenya oo nagu dhegan waxay dhoofinaysaa shidaal. Dowladda Ethiopia oo nagu dhegan sidaasoo kale. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Soomaaliya waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Xisaabtan ma haysaan. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, qabyaaladana aan qarannimo ku bedelno, laaluushka iyo musuqmaasuqana aan daacadnimo ku bedelno, fadhi kurdirirkana aan shaqo ku bedelno, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan la tartanno dunida. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo dalkeenna inaan xoreyno. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha waddanka kobcinno. Dhaqaalaha waddankana laguma kobcin karo dadku haddaanay xirfad lahayn. Haddii la isbarbardhigo marka xirfad laawayaasha iyo kuwa xirfadda leh, waxaad og tahay in kuwa xirfadda lehi ay u dhow yihiin kuwa dhaqaalaha kobcin lahaa. Maadaama marka aan rabno in aan xorowno, si aan u xorownana meesha ugu horreysa aan ka xoroobeyna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kobcinno. Qof walbo Soomaaliyeed isku filnaado, noloshiisu ay wanaagsanaato, si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco, waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yaryar marka isweydiino. Halkan waxaa ka hadlay Daawud Jeyte iyo Agaasime Cali. Waxaa eegtaan maalintii ay machadkaas ku jireen labadaas qof oo Soomaaliyeed oo halkan ka hadashay, iyo maantay inta sano oo naga luntay annaga. Waxaa ku xisaabtantaan Daawud Jeyte sanadkii uu ku jiray, wardadii ay la dhiganaysay, iyo maalintii machadka uu burburay. Dalka annaga nagu dhegan sanad walba wuxuu laba jibaarayay, saddex jibaarayay, afar jibaarayay dad xirfad leh oo kasoo baxayay machadyo kala duwan oo aqoona. Waxaa kaloo barbar dhigtaan machadkii isaga ahaa meesha uu ku yaalay, sawirkiisiina la tusay siduu yaalo. Waxaad ka fikirtaan 87-dii ama 8-dii haddii dalka Kenya ama Uganda ay lahaayeen machad dhismihiisu saas u egyahay, waxaad qiyaastaan maantay sida uu machadkooda u yaalo. Annagu hadda wasiirkeennu wuxuu leeyahay, ama qofka halkan ka hadlay, dad baa iska degan,
أما العربات باكوجرة أما حيوغا اللو هيستاب طحان ربنا مركا تدك الصوماليات وحان داوانا يا محلكم فرديا وحدنا أنا أقشو عين ماشي دالكود أجوغو طحان رأينا عصونا وقبتنا يعني نرى العادية أي نرى العادية هنا مدى صومالي لنا يعني وحال ربا إن لدم قضو حقيبا نجوغنا أنا دين شيء غير وحان جوغنا وحد كسو قادة إن الحولة نغطتها نعم نيف أريا أما أري أكا قاسطو وحال ربا نيف كأريا مركا قفك ريرميه وكد دالو سند أما اللبا وإيبنا يو ما يقول كه لكرا وحبر بر نكتاك وحصوب برتي وصمية تلفون آيفون ما قد دقيقة قاطع أما ساعات إنه صمية ما يقول كه لا وقت ما يقول قلي لا صدق حد بر بر نجيسا نفك أرجع اللبا ما سد حسن على دقنيس هذه منا وكم دولار هي منا كنتن دولار هي منا طبعاً دقيقة يكون بحظة منا لباس سنة يكون بحظة هاي إذا شيء جاي سامي شيء عن دنيا ذاك الجوجنو ولي ضدك الصومالية ذو حي أعيل قبان قبيالة ولي ضدك الصومالية ذو حي أعيل قبان لا لوش يمصوماسو ولي ضدك الصومالية ذو حي أعيل قبان أنا مرخاتي كان نقضان دولة نمدود إن لقوا عيارة ولدتك الصومالية دو حي وعي القبان صورة ذات إن لصوب بندقو حلو بهاي هاي إن لقادو دتك دلني يرضى وبالك بتضواتن كا وأنا كنا قدم بيا أنا حق الله المستقبل كان كدول قف والبو حالك ربا إنه أقبله إن واحد نجد دمي أنا الحين سريه إن الله تصي أما هي دي وحبر الشط أما ده قالهن هذا قف والبين وأقبله قيب جده إن كم إذا أنا إني دنتي أو باهن إندي بلوصو ديسو ترتيب ترتيب سابتو آه هدي ميل عن السغن مانو وان سروه إني دنسيهين أرقنا وانا نقو سو دعين مغسنا أي قاتين لديسو سابتو اللو دمية محيطة سابتو اللو دمية ميا ولي كتاقن ناي مغاربا ولي ساس كشقين آيا غارنوا ومسيهين ووغشو آيا سوا كحن وصلنا الدنيا وحالو نول يا هاي انا الدلك هذا كنه الان كرين هدانا ترتمي كرين قول يا هذا اي بزنس كذا لقى قادنا يا هدانا نعرف اللهين مركو قدام بيزا دلك هذا اديك كنه قنيسا سبتو الدنيا ذا وحيور دمانيسا سيدوات اقون اسوغ دفاع كرتا halkan markaan anagu macadka isgaarsiinta dib u fureyno dawladda nagu dhageen oo Djibouti maanta waxay isugu yeertay madaxda dawladda Afrikaanka si uu tusto malaayiin dollar ay gashatay ganacsiga la yiraahdo Freeport dawladda Kenya nagu dhageen waxay dhoofinaysaa shidaal dawladda Ethiopia nagu dhageen sida soo kale waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan Soomaaliye waxaa la rabaa in la xisaabtamo xisaabtan ma haysan waxaan leeyahay idinkoo maadsan qabyaaladana aan qarannimo ku bedelno laaluushka iyo musuqmaasuqana aan daacadnimo ku bedelno fadhi kurdir kana aan shaqo ku bedelno waa maadsantii waxaan rabnaa inaan la tartano dunida waxaan rabnaa dadkeena iyo dalkeena inaan xoreyno
arabnaa inaan dhaqaalaha wadanka kubcino dhaqaalaha wadankana laguma kubcin karo dadku hadaanay xirfad lahayn haddii la isbarbardhigo marka xirfad laawayaasha iyo kuwa xirfadda leh waxaad ogtahay in kuwa xirfadda lehi ay u dhow yihiin kuwa dhaqaalaha kubcin lahaa maadaama marka aan rabno in aan xorowno si aan u xorownana meesha ugu horreysa aan ka xoroobayna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kubcino qof walbo soomaaliyeed uu isku filnaado noloshiisu ay wanaagsanaato si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan aw waxaan rabnaa inaan su-aalo yaryar marka isweydiino halkan waxaa ka hadlay daawud jeyte iyo agaasime cali waxaa eegtaan maalintii ay maxadkaas ku jireen labadaas qof oo soomaaliyeed oo halkan ka hadashay iyo maantay inta sano oo naga luntay annaga waxaa ku xisaabtantaan daawud jeyte sanadkii uu ku jiray wardadii ay la dhiganaysay iyo maalintii maxadka uu burburay dalka annaga nagu dhegan sanad walba wuxuu laba jibaarayay saddex jibaarayay afar jibaarayay dad xirfad leh oo ka soo baxayay maxadyo kala duwan oo aqoona waxaa kaloo barbar dhigtaan maxadkii isaga ahaa meesha uu ku yaalay sawirkiisiina la tusay siduu u yaallo waxaad ka fikirtaan 87 ama 8 haddii dalka kenya ama uganda ay lahaayeen macad dhismihiisu saas oog yahay waxaad qiyaastaan maantay sida uu macadkooda u yaalo annagu hadda wasiirkeennu wuxuu leeyahay ama qofka halkan ka hadlay dad baa iska degan ama ari carbeed baa ku jira ama xoogaa lagu haystaaba waxaan rabnaa marka dadka soomaaliyeed waxaan daawanaya ama halkan fadhiya oo haddana aanan u qushuucayn meesha dalkooda uu joogo waxaan raba inaa wax isugu noqdo yacni nolol caadiya ayaa nolol aan caadi ahayn ummadda soomaaliyeed la noqoto yacni waxaa la rabaa in la damqado xaggee baan joognaa dana idin sheegaya waxaan joognaa waxaad ka soo qaadaa inaad xoolo dhaqato tahay inaad neef ariya ama ari aad ka ganacsato waxaa la rabaa neefka ariga marka qofka reer miyiga ahi uu ku dadaalo sanad ama laba uu iibinayo meequu ka heli karaa waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iphone ah meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo meequu ka helaa waqti meequu geliyay taasaad waxaad barbar dhigaysaa neefka ariga oo laba ama saddex sana aad dhaqanaysa haddii midna uu $1,000 yahay midna $50 yahay midna 10 daqiiqo ay ku baxdo midna 2 sano ay ku baxdo waxay idin sheegaysaa meesha aan dunida ka joogno weli dadka soomaaliyeed waxay u ciil qabaan qabyaalad weli dadka soomaaliyeed waxay u ciil qabaan laaluush iyo musuqmaasuq weli dadka soomaaliyeed waxay u ciil qabaan inay markhaati ka noqdaan dowladnimadooda in lagu ciyaaro weli dadka soomaaliyeed waxay u ciil qabaan sawiradaas in lasoo bandhigo waxaa loo baahan yahay in la ogaado dadka dhallinyarada ah oo 70%-ka oo annaga naga dambeeya inay xaq u leeyihiin mustaqbalkan ka duwan qof walba waxaa laga rabaa inuu aqbalo in waxaa naga dumay aanay ahayn sarihii nala tusay ama hay-adihii waxbarashada ama dhaqaalaheen adaa qof walba inuu aqbalo qayb gudaheenna ka midana inay duntay
وباهن عندي بلاصه بس ترتيب ترتيب سبته هدي ميل عن السجن ما انه وانصره ان يدنسيهن ارغنا وانا نغ سو دعين ما قسن اي قاتين لدسو سبته لو دمي ما هي تاه سبته لو دمي ميا ولي كو تاغناي مغاربا ولي ساس كشقينايا قارنا وا مسيهن وهو غشو عايا إذا وكحنا وصنعنا الدنيا وحالو قلنا هاي أنا الدلك هذا كنو الآن كرين هدانا ترتمي كرين قولوا هذا إيه بيسنس كذا لغا قادنا يا هدانا نحرف الله مركو قدن بيسا دلك هذا أديه كنو قنيسا سببتو الدنيا ذا وحيور لمانا إيسا سيدايوات أقوان السجود دفاعي كرتان حالكا مركانا نقو معد كيس قارسين تدبو فورينو دولة نقو دقينو جبوتي ما انتو حي سجو يرتي ملاحظة دولة أفريكان سيوتوستو بلايين الدولار اي قشطي قناحسي غالي راه هذا فري بورتي دولة كيه نقو دقين waa doon finisha shidal walaa toobiyo nugu dhigan sida soo kale waxa rabaa dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan Soomaaliye waxa la rabaa in la xisaabtamo xisaabtan ma haysan aan leeyahay idinkoo maatsan qabyaaladana aan qarannimo ku bedelno لا لوشكا يا مصوما سوقنا ان داعدنا ما كبدلنا فلي كردير كان ان شقا كبدلنا وما تنتهي dowladda Soomaaliya ayaa xusul doob ugu jirta soo celinta kaabayaashii dhaqaale ee dalka uu lahaan jiray kuwaas oo burbursana tan iyo qaranjabkii wadanka uu galay sanadkii 1919kii Cabdiraxmaan Cali